kulan wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan waa mar kale iyo barnaamijkeenii fahmay iyo fagaaraha barnaamijkaas oo aan dabcan idinku soo xulno fanaaniinta ama hadba qofku aad xiiseynaysaan barnaamijka caawa waxay noogu sugan fanaaniin aad u qiimo badan dabcan aan filayo inaad in badan xiiseyn doontaan barnaamijka waxaa nagu soo horreysiinayaa ama aan ku soo dhoweynayaa gabadhii ku caanbaxday hinde 10 hargeysa hinde habeen wanaagsan habeen wanaagsan haye bal fanaaniinta caawa halkan ku sugan masraxa haddaad kumid iyo laba nooga sheegto fanaaniinta kii buu maanta way joogaan fanaaniin buu waxaa jooga maanta kii buu tee daf waaweynka baa joogaan ba haye waxaa jooga imika u soo horeynaysa fanaanka kii guruda golada kii halkan horta aan ku sheegayaa dee kuwan adiga ma garanaysin dee fanaaniintan ha halkan fadhiyeyse waxa tumaysa de gargaraay kama ka ino tumay caawa ha kii kama ka tumayso ha kii maga aan sheegay adiga haye bareede haye aan bariso adiga waa weeye marka kii duuf kama ka kii sameeyay marduuf marka kii duuf kama ka way sameeyay marduuf ay soo caawa kama ka ino tumay tumaysa haye tumaysa haye bulada kii hubayna de bulada kii hubayna sadde wad garanay sayn badan de way garanayaan dadka haye xogaa af Soomaaliga ku yar adag naga raali hadana idin turjumay haye Soomaaliga aniga kii adag baa adi ma deewa adigana waxba hadana haye haye socor aan leeyahay oo imika iyaga baa tumayay oo waxan guruuda kii bulxubay iyo marduuf iyaga kale ino soo raaca waa joogtaa fanaanadka kii weynka dee Hargeysa leeg ubaaga kii fahmada loodanaysa way joogtaa dee wax fahmo way joogtaa ba haye kii kale guruuda badano iskada tii maanka dee aashida way fadhiisaa yadna yadna haashida ba iyadaba horeynaysa ba Ismaaylka kii weyn Ismaayl Ismaaylka kii dulka kii aad Ismaayl dulcaad Ismaaylka dulcaad hadaan ku fahmay way joogtaa deey fadhiyeen Ismaaylka dulcaad iyo Ismaan Haashi Ismaanka kii Haashida deey oo taa Ismaan Haashi baan ku soo dhaweynaa barnaamijka ayada ba horeynaysa ba waa barnaamijka furaysa aawa aawa waan ta kulusnay ba weyn ta kulusnay ba waan ta kulusnay wariyad ka baan aawa galay ba anigii ba waa ta khalustay waan ta kulusnay deey waa ta khalustay kii haa waan ta kulusnay waan soo dhaweynaya ismahaanka kii guruuda bada hindey bal hada ismahaan ahayno yar dambisa ma in ku soo noqon doonaa fanaaniinta kala taad iyagana bal hada meesha ku sugan adinoo sidoo wado allah kii ba jooga tii fanaanka kii gaaliga umar ta kii shabeel ta deewo umar shabeel odka kii maan ka markii asoo fanaanka kii weena umar shabeel aad baan salaamnaa isagana fanka ba dale mid yar imika fanka buu dale imika fanka wiil buu dale fanka wiil buu dale fanku fanka ba dalay ba faraanka kii loone fanku dalay may he isaga fanka ba dalay ba isaga fanka dalay ba may he fanka ba dalay isaga kii faraanta loodanayo aroorka naganka fanka ba dalay isaga oo yar bu fanka galay ay dumarka aroor ma dalaa way dalaan fankii bo uu dalay farxaan bu dalay fankii wa farxaan dalay isaga farxaan ba fanka dalay farxaan ba la dale fanki ba daleen farxaan ba fanki dalay ha waxa haysin da haye fanka ba dale farxaanka ki yar ka ki farxaan yare farxaanka ki yar ha fanka ba dale yar ma hood ka khatar markii adkiisana waa khatar insha Allah fanka ba dale ma yar yar ma soo dawo fanaanadka ki guruuda badan oo banaynaya ba aniga ismaan ismaan haashi iska magacaysha ismaan haashi iska kii mahaan haashida waa qayb ka soo wax maana ma yeeshay
Hatida, we keep the yo-yo. My heart.
xusta dunide qadan ku tabay do tedaniga qa taqwa hatida da inki dayo yo ma xusta dunide waadi darada takharki sanashaba وحانو لدوكتير يرسو عالو الدبا وادي درادا دخركي سنعى الشاقة وحانو لدوكتير يرسو عالو الدبا Thank you.
barnaamijkaasi qaaciga ahaa oo dabcan fanaaniintu ay si laayfa ku heesiyeen. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Somali Global iyo Fahmo Official.
كلن دمبين تكو هرسو حان نكو دافينا. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.